toban maalmood ayaa laga jooga markii ay gubteen qayb ka mid ah suuqa ugu weyn Somaliland ee Wahen. Khasaare lagu qiyaasay 1.5 bilyan oo dollar ilaa 2 bilyan oo dollar ah ayaa waxa uu duqay magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Booga oo sheegay in ay tahay hanti dal halkaasii ku burburtay. Suuqan oo ah mid ay aroorti u soo shaqo tagi jireen kumanaan qof ayaa waxa qayb ka mid ahayn noqdeen kuwa isu bedelay galgalin cidlaha, waxaana hadda socota qaadan ururinta dib u dhiska cusub ee lagu sameyn doono suuqaasi. ganacsatada Somaliland ayaa ku jabo hay-adun lacageed oo gaadhaya 8 milyan oo dollar ah, iyadoo sidoo kalena dowladaha Soomaaliya iyo Jabuutina ay ku jaboheen min 1 milyan oo dollar ah. Beesha caalamka ayaa ku dhawaa 13 milyan oo dollar oo ay hore ugu deeqday Somaliland, hadda loo wareejiyey sanduuqa qaadhaanka ee suuqa Wahen. Maanta galinkii horena dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah dowladaha hoose ee dalka ayaa qaaday olole lagu bannaynayo suuqaasi, iyadoo dhowaan la bilaabi doono dhismaha cusub ee suuqa Wahen oo ay hadda socoto qaadhin ururintiisu. Maalmihii u dambeeyay waxaa soo baxayay hadaltirooyin badan oo salka ku haya cidda koowaad ee awoodda u leh naqshadeynta iyo dhismaha suuqa Wahen. 7 bishan aynu ku guda jirno ee Abriil, kulan ka qabsoomay xarunta wasaaradda howlaha gudaha waxaa lagu sheegay in ay isugu yimaadeen injineerada dalka iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaraddaasi, kaasoo laga rinsanayay in wasaaradda howlaha gudaha qorshe iyo naqshad u sameyso dhammaan suuqyada magaalooyinka dalka, uguna horeeyana suuqa Wahen iyo kan gobonimo ee magaalada Hargeysa. arrintan ayaa guux ka dhex abuurtay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana soo baxay inuu jiro khilaaf cusub oo u dhexeeya xukuumadda iyo dowladda hoose, walow mas-uuliyiinta labada dhanba ay beeniyeen. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdulaahi Abakora oo hortagay guddiga golaha wakiilada ee howlaha guud gaadiidka iyo tiknoolajiyadda ayaa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee wadan inay ka dambeeyaan fadqallo, uu sheegay in laga dhex wado suuqa Wahen. horta aryaro xisbiga wadani abaabulay oo xubno ka jira shirkooga anuu kuma jawaabi karo, laakiin anu waxaan ogahay shaqadani shaqo xukuumaddu qabanaysa maaha, shaqada dowladda hoose qabanaysana maaha. Dowladda hoose maaha contractor, wasaaraduna maaha contractor. Inta badan haddaad maqashan dowladdu shaqadeeda koobaad waa shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada la diyaariso. Shaqadan cidda qabanaysana process bay maraysaa, naqshad baa la samayn doonaa, guddida qandaraasyada qaranka loo gudbin doonaa, cid baa ku guuleysan doonta, process noocaasay maraysaa. Institution kala duwan baana hawshan qaabilsan, in yaroo 4 inan oo xisbiga wadani ka tirsan oo habeen la soo abaabulaynaya, arrinba odhan karo waa kalsoonida ummadda. Waad mahadsantihiin. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa lala yaaba ku tilmaamay qorshaha ay sheegtay inay wado wasaaradda howlaha guud. waxaanu yiri waxaan xusuusinayaa suuqa Hargeysa gubtay muuna naqshadaysanayn, qorshey ma laha? Wuu qorshaysan yahay 4 waddo sidaa waxa u maraan Bariyo iyo Galbeed, 7 waddana waxa u maraan Koonfur iyo Waqooyi bay maraan. Qorshaha la sheegayay wasaaradda howlaha guud sameynaysa muxuu yahay? suuqii Hargeysa qorshaysnaa ee markii Hargeysa la dhisay la qorsheeyey ama bilaraf la qorsheeyey wey? Wadooyin 300 soo baxay suba maalintii dhowd markii jiingadii iyo dadkii bacdii halka alaabtii gubatay soo ma miina shaqadii dowladda hoose una dhismo maxaa la isku haystaa? Dollar baa laga dhexarkayaa baylata, cagta soo dhacaysaa way badanta, dadka inay gaadho masaakiintaaba ugu mudan. waxa ugu mudan in waan arkayay kambaniya durba xaysiis bilaabay shirkad yara localka iyo weligeedba dhismayaasheena xafiiska wasaaradda aan u dhisaynaa marka golaha loo dhisiyo lagu aaminin heedhate ayaa durba soo wada diyaar garoobi maxay hadday lacagina soo gasho suuq lagu dhisi karaa in ama Taiwan ama Ethiopia kontraktka la siiyo soo jeedinaya si suuq caalami ah lagu dhiso oo randis loo mato shaqeeyaa. Dhinaca kale, injineer Cabdirasaaq Maxamed Weewa oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ganaax ku dhuftay in qorshaha suuqa magaalada Hargeysa ay leedahay wasaaradda howlaha guud, taas beddelkeedana waxa uu ku doodayaa in ay dowladda hoose ee caasimaddu leedahay naqshadeynta suuqaasi. waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa fikirkii iyo naqshadeyntii suuqa weyne Wahen annagoo ah golaha deegaanka caasimadda oo uu horseedna loogu yahay meeyarka Cabdikariin Axmed Booga. marka ay dhammaato nadiifinta iyo dib u eegidda guryaha gubtay iyo wixii la duminayay iyo wixii kale ee ku shuqul leeyahay dadka private-ka ahi, waxaanu isaga iman doonaa naqshadeyntii oo gacanta ugu jirta hadda dowladda hoose Hargeysa oo ay dad khibra leh oo architects ah, injineer leh
oo cid kastaba leh ay gacanta ku hayso waana lala wadaagayaa dadka private-ka ah ee guryahoodii gubteen wixii ay doonayaan taladana qayb bay ka ahaanayaan cid gooni u wadanaysa ma jirto waa la wada tashanayaa howlaha guud wasaaradda howlaha guud xeer number 17 ayaana kala xadaynaya wax kale oo qaranka kala xadaya ma jiraan xeerar iyo dastuurka kala xadaynaya kaasaana ay ku eg tahay wixii ay qabani karayaan iyo waxaanay qabani karayn si kastaba ha ahaatee labada dhinac ee dowladda hoose Hargeysa iyo xukuumadda dhexe ayaa mid waliba uu taagan yahay gees waxaana la sugayaa halka uu saldhigto isla markaana ku arooro ismaha iyo naqshadeynta suuqa magaalada Hargeysa ee waa hayn oo hadda si weyn isha loogu wadahayo